السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان بدأوذي يا شقي محبادن إيه أنو حوذك حرير نو وروحي دلكي يدي بدن نغسوغاري حيلي يادن عدوغو براتين تلفيشن عالمي آهي سومالي كيبل أي إدين ديارة أنو شكر محمد أفرح أيان وركي دين سكو بنتونا إن شاء الله قد بدأو دور كرة وركي عني دين حيو أي وحاكم ده مدعوينها جمهورية الفدرال كآهي إيه سومالي مدن حسن الشيخ محمود ايا وحا او كقيد غلي مناسبة لو خسي مالينتا دالنيرد الصوماليات او كو ادان 15 كمي تاسو لو قبتي مغالده مقدشو مدحوينها دولد غوبليت كا بونتلان عبد الولي محمد علي قاس ايا مانتا حلك قادس وحا او كو سميهي تليا عيدنك بوليس كا بونتلان سريه غوتو عبد الرساق محمود يوسف افكودود ايو تليها عيدنك برمت كا غاشان لا سري عثمان حسن اوكي افضلو مدحوينها سومالي لان او مدني احمد محمد سيلانيو او مدوينكي او دنبيي سفر كو كلا بحينيي دلالكا ديبادا غارحانا دلالكا اماراتكا عربتا ايا ديب او صلابتاي مغالا ده هرقيسا اقود بادا كلاي عانو دين هينو ايا وحا كاميد اه قدومي كوحين كلاما دي برلمان كدولة ده فدرالكا اح اي صوماليا ايا وحا وقاري قردو سيدو قلي مامل كو قبل كبنادر ايا وحا ايقا عانتا كوديجين بابور يوكم بيترول دوني يي انقرحيو لوغو كيستو بلشدا قوضا باداس ايو كوا قلي ايان ايدين هياييه قدر اديك بلشدا احكو سودوادا وركي وفتسام مدحوينها جمهورية الفدرال كأهي الصومالية مدني حسن الشيخ محمود ايا وحا او كقيب قلي مناسبات اللي ويحو سيي ما لنتا دلني يرادا الصومالية ايشان يوتبان كمي تاسو لغو قبتي مغالي دا مقدشو وريها يا سيني محمد آذن ايا فافاين تاور كاسي مقدشو ناقصو درتي مقدشو اما انتا وحا لغا حسوية تدواتن ايسي دحسن قورة دي كسو وريغتي مركي لاساسي ورركي حرني مدون كهاي اسوائل waxay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed u dabaaldegeen xuskaasi iyagoo dhalinyarada ku soo labistay dharka calanka waxaana wajiyadooda laga dareemay farxad 15 May madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyarada la qaybsaday farxadooda ugu horeyn madaxweynaha ayaa xariga ka soo jaray laamiga isku xira Buulxubey ilaa iyo Doonwadaagta iyo laamiga Sayidka xarig jarka kadib madaxweynaha ayaa soo gaaray taalada SYL halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen dhalinyaro badan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux ayaa dhalinyarada la qaybsaday farxadda 15 May waxaan ugu hambalyeynaynaa xooga dhalinyarada ee goorta dhawayd ay ka sheekeynayeen madaxweynaha iyo duqa magaalada jidadkii maanta la furay ugu badan la galiyo wuxuu ahaa dhalinyarada xoogeedii waxaan rajaynaynaa in dhalinyarada tusaale u noqoto jidadkii maanta la furay dib u dhiska sida ay ugu guuleysan karaan dalka runtii waxaan u dhigi karnaa dhalinyaradu waa raasamaalka Soomaaliya hambalyaa ayaan leenahay maanta ciidda iyo farxadda iyo damaashaadka gabagabadii madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan wuxuuna madaxweynaha kula dardaarmay dalka waa dalkeenni inaga ayuu na sugayaa cid kale oo sugayaa ma jirto biya gacmahaaga sacabadaada looga qabeela waati la dhigi jiray dib u dhiska dalkaani dadkan uu sugayaa dadka uu sugayaana waa dhalinyarada xooggi ay ku tashanayeen dadkeena inta badan shacabigeena inta badan waa dhalinyaro waxaan nahay dal dhalinyar oo sidiisaba maxuu ahaay maadaama dhalinyaradiisu dadkiisu ay 180 in ku dhow ay dhalinyaro yihiin waxaan leenahay waa dad dhalinyaraan nahay dad dal firfircoonaan nahay dal maxaan ku yiraahdaa ay haysta awoodi oo wax walba ku sameyn lahaayaan nahay inaan awooddaasi dalkeena ku dhisno oo aan waqtiga meelo badan aanan isaga beerdeen dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta waa maalintiini dalku waa dalkiini dib u dhiskiisana waa mas'uuliyad idin saaran wixii aan 20 sano hore waqtiga nooga soo dhumayay inaan u noqonin waqti dambayaanu nooga dhumin yaanan ku habsaamin wadadaas wadada saxda ah oo dib u dhiska dalka qaabaynta iyo hagaajinta amniga dalka ka soo noqoshada iyo maxaan ku raad wacyigelinta dhalinyarada inteeda kale ee 3 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay ururka xirnimada doonka SYL ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu weyneeyay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed xuskeeda زين محمد آذن صومالي كيبل
magaalada Muqdisho madaxweynaha dawladda goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xilka qaadis waxa uu ku sameeyay taliyashii ciidanka booliska Puntland Sareeyo Guto Cabdirsaaq Afguduud iyo taliyaha ciidanka birmadka ah Gaashaanle Sare Ismaan Xasan Uuke Abdalow faahfaahinta warkaasi iyo sida ay wax u dhaceen ayaa waxa noo haya Xasan Heykal oo Boosaaso maga soo warrama madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xilki ka qaaday taliyaha ciidanka booliska Puntland Sareeyo Guto Cabdirsaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud iyo taliyaha ciidanka birmadka Puntland Gaashaanle Sare Ismaan Xasan Cawke Afdalow isla markaana wuxuu madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilkaasi si kumeel gaar ah ugu magacaabay taliyaha ciidanka booliska Puntland Sareeyo Guto Cabdirsaaq Shire Farax Iriga haddaba xilka qaadistaasi iyo waliba magacaabistaasi uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta digreetada uu ku soo saaray waxa saxaafadda u akhriyay afayeenka madaxtooyada Puntland Cabdullaahi Maxamed Jaamac Quraan Jacal بسم الله الرحمن الرحيم سيد الله سعوتان waxaa ka dhacay boosaaso 5tii bisha May 2016 ka dhacdo muxuu sababtay dhimasho iyo dhaawac dhaawac waxa ka dhacay xerada birmadka ee ciidanka booliska Puntland waxaan madaxweynaha dawladda Puntland uu xilsaaray guddi xubna ah kadib maanta ay tahay taariikhdu 15kii bishii shanaad waxa ka soo baxay go'aan waxa soo baxay xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 23/15 bisha May 2016 kuna saabsan xilka qaadis taliyaha ciidamada booliska iyo taliyaha ciidanka birmadka madaxweynaha dawladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland markuu arkay baahida loo qabo isbeddel lagu sameeyo ciidanka booliska markuu tixgeliyay tala soo jeedintii guddiga uu xilsaaray iyo dhibti dhacday iyo wada shaqayn la'aanta ka dhex taagnayd taliyaha booliska Puntland iyo taliyaha birmadka Puntland wuxuu xeeriyay wuxuu madaxweynuhu xilka ka qaaday taliyaha ciidamada booliska Sareeyo Guto Cabdirsaaq Maxamuud Yuusuf sidoo kale madaxweynuhu xilka ka qaaday xilka ka qaaday taliyaha ciidanka birmadka Gaashaanle Sare Ismaan Xasan Cuuke xeerkani wuxuu dhaqan galayaa markii madaxweynuhu uu saxiixo uuna saxiixay sidoo kale waxaa ka soo baxay xeer madaxweyne 25/15 kuna saabsan magacaabid taliye ku meel gaar ah ee ciidanka booliska Puntland madaxweynaha dawladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland markuu arkay aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa wuxuu xeeriyay waxaa Sareeyo Guto Cabdulqaadir Shire Faarax Erig loo magacaabay taliyaha ku meel gaarka ah ee ciidanka booliska Puntland wuxuuna xeerkan dhaqan geliyaa markuu madaxweynuhu saxiixo uuna saxiixay waana mahadsantiin si kastaba xilka qaadistan iyo weliba magacaabistanna ku meel gaarka ah oo uu sameeyay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari 5tii bisha May 2016 ay ka dhacday israsaaseen dhexmartay taliyaha ciidanka booliska Puntland Sareeyo Guto Cabdirsaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud iyo waliba taliyaha ciidanka birmadka Puntland Gaashaanle Sare Ismaan Xasan Cawke waxaana israsaaseentaasi ay sababtay dhimasho iyo waliba dhaawac Xasan Heykal telefishinka caalamiga Somali Cable Boosaaso maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen baabuur iyo kombiyuutarro la doonayay in qaraxyo loogu geysto bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray faahfaahintiisa howlgal ay sameeyeen hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa lagu soo qabtay gaari waxyaabaha qarxa lagu xiray iyo sidoo kale laptop la sheegay in la doonayay in loo adeegsado qaraxyo laga fuliyo xarumaha dowladda ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya baaritaanku ay sameeyeen hay'adaha nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa howlgalka waxa lagu soo qabtay gaarigan iyo sidoo kale laptop-yada oo la sheegay inay gaariyeen in ka badan 7 laptop kuwaas oo waxyaabaha qarxa la doonayo in loo adeegsado afayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdi Fataax Umar Xalan ayaa madasha lagu soo bandhigay gaariga iyo laptop-yada warbaahinta kula hadlay isagoo xog dheeraad ka bixiyay sida loo soo qabtay waxyaabahan gaarigan aad u jeedaan ee gadaashayda yaalla waa gaari ay saarayeen waxa halkan yaalla waxa halkan yaalla waa 7 laptop oo cadawgu leeyihiin weeyaan waxaan gacantayda midig ku hayaa liiskan oo u jeedaan oo qof kasta arki karo ay ku qoran yihiin ciidankii ugus ay lahayd waa fooliya baagadii ugus weeyaan waa liiskoodii shakhsiyaadka lama aqrin karo laakiin kor waxaa ku qoran
ليسك عيداً كخلافة الدولة الإسلامية أما الدولة الإسلامية يا صومالي. محمد عيسى محمود صومالي كابل تي في مقدشو. قدومي كحيان كالباد إيه برلمان كدولة فدرالك إيه صوماليا محد عبد الله عود أيها وحو سوغالي مغالة قردو waxa uu kula laqaatay boqor burhaan boqor muuse waxaana uu ku bogaadiyay shirka ismada oo ismada Soomaaliyeed oo isagu qardha ka furmi doona 22 bishan maxamed ciiltire ayaa boosaaso qardha warkaasi noo soo diray gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dalka Soomaaliya mahad abdalla awad oo safar shaqo todobaadyadan ku joogay deegaanka Puntland ayaa maanta waxa qaday sharaf soo dhaweeyna gudaha magaalada qarno isagay waftigiisa ugu sameeyay boqor burhaan boqor muuse munaasabada ayaa waxa goobjoog ka ahaa isimada dhaqanka xilibaan abdirsaaq dhagoray iyo masuuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland waxaana ajendaha kulanku ahaa sidii xukuumadda federaalku doorkeeda uga qaadan lahayd shirka ismada Soomaaliyeed oo 22 bisha lagu wado inuu ka furmo magaalada qarno ugu horeyn xilibaan abdirsaaq muuse dhago horay ayaa waftiga qardho ku soo dhaweeyay wuxuuna baaqo diray xilibaanada federaalka Soomaaliya inay sacar qalad ku noqon doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2016 waxaan leeyahay gudoomiye adiga iyo waftigaaga soo dhawaada waxaan ku faraxsanahay inaad noo timaadaan aad baan ugu faraxsanahay waxaan kalo idinka maacilinaya baarlamaanka federaalku hawlaha ay hayaan waqti kala guura lagu jira inkastoo ay qada dhaqan tahay adana maasi jahan waxaan rajaynayaa fadhiga inaad fadhidaan oo hadda baarlamaanka fadhiyo gaar ahaan hawlaha 2016 loo fadhiyo insha Allah inaad insha Allah xeerisaan qadarisaan heshiisyadii ku dhisnaa macaamilada sidii 2016 wax wanaagsan dowladan hadda ka dambeeyay loo gudbiray Sultan Xaad ayaa dhankiisa Carabka ku adkay Soomaali inay walaalo tahay in muhiim tahay in la iska kaashado soo celinta hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya loo kasoo dhaweeyo annu ka casuma waa min aanu sidaan ku xisaabtabeynay in aanu sidaan Ramaad Xamiid deegaankaygii koowaad iyo kii labaad bay tahay ee nowdad deegaan bay wadanahay oo diiray reer boosaasood iyo qarood oo waslanahay Mahad Abdulla Awad kunba magannisa waxaana gudoomiyaha baarlamaanka labaad ahaa oo isna reer Puntland boqor burhaan boqor muuse ayaa dhankiisa soo hadal qaaday halka uu salka ku hayo shirka ismada Soomaaliyeed 22 bishan qarna ka furmaya wuxuuna la dardaarmay guud ahaan ismada Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waftiga gudoomiyuhu hoggaaminayo maanta magaalada nagu soo booqday gudoomiyahana waan wada soconay waxaanu ka wada qayb galnay aaskii Allahu naxariiste walaalkeen marxuum waas Ciise waas Abdulle ee ka dhacay magaalada Caabudwaaq ee gudoomiyuhu runtii waa nin aan isleeyahay dadka waxgalka ah oo maanta Soomaaliya ay u baahantahay ayuu kow ka yahay shirkaas insha Allah sidii aan ku balanay weeyo waqtigu waa 22 ee madasha waxa isugu imanaya waa dhaqankii Soomaalida iyo meelaha ka baxsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Soomaaliland runahanti iyo meelo kale oo aan isleeyahay kull intaba waa laga imanaya ujeedadiisu waxa weeye dadka dhaqanka ahi ma dirinayo Mahad Abdalla Awad gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliya wuxuu cadeeyay inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa qardho dhanka kale wuxuu soo dhaweeyay shirka ismada Soomaaliyeed ee boqor burhaan iclaamiyay waxay ku saleysan tahay xuquuqgalnimo dadka lama mateli kara haddaan xaaladooda aadan u kuurgelin marka salaan diiran reer qardho iyo odayaashii ma soo dhaweynayay dhamaantoodba inaad naga gaarsiiso boqorka u soo jeedinayna sida wanaagsan sharafta leh uu noo soo dhaweeyay waa waxa weeye hanaan boqor weeye iyo gobolnimada soo jeedinaya in oo dhaqanka Soomaaliyeed meel walba uu joogo in uu balanta 22 bisha lagu balamay qardho boqorku uu dhigay gogosha waxa weeye maalin dhaweeyto oo aaskii ugaas Ciise ugaas Cabdulle oo dhaqan aad u farabadan joogayna nolo soo wada jeediyay boqorkuna uu mar labaad meeshaas uga dhawaaqay waa
وجوجل آد لو سوى دوي محمد علتر الصومالي كابل تي في مجالات قرر حارون تدقن كبغر توي الصومالي وزيرك أرمها جودها الصومالي لام علي محمد ورع عداء يافرين وكو آدن حسكا سيدي يوتيوب كمي وحاودر الشعب وين حرير الصومالي لام عدروس عبد الله اسماعيل بيرشيا ايا ففاين توركاسي هديسا نوغا صدري وزيرك أريمه قدها الصومالي لان علي محمد وران عضي ومان تور فذي نذا كلها ذي قدها مقالة هرقيسة أي وحا وباقو دري الشعب وينها رير الصومالي لان إيسوغون وقو باقي إنه نبت قليا ذا إلى أليار حسك مالين تقران إسدية يتوبان كمي إيسوغون قيستا كلا وزير علي محمد وران عضي داد وينها كعود صدي إنه قريوهو ذا يقوبوهو ذا قناعسيو قول بيسان أستانتا عالن كني الصومالي لان سمو قرني أي سومالي لان قونيو تاقنيد وإلا صور نقطي قبل نمدى دي كالونتي لحدكي وحان إلهي ومهر نقلنا إن إلهي نلاقبتي إيادون عيدك لين عاونين مركا وحان كوب بورين إيا مانتا وانشان هناك نوستو تشيديو قودها سومالي لان دمام قبل لدا قروح دا سعوتا وانا دوكو مهر نقايو دادك قرحيي قريو هودا ودلدودا يجوبا جنسي انت كالي ولكس اوغن سنسى وحان كوات كينيا ان لا بشتا دريو توبنكي هديالي دهو ان لكور ميري دونو او اي دمان دوكو سيدا لوغو دير جروبي انتي ان ولسى ميسانين اي جريها عرمدي يم هو هاي لايكي يقور هنتي هو هاي اي مجالو ينفلو لبستي سيم هو هاي ايدي نورك اي غلان إن لول بيسو أمهو هاي لنا دي فيو أو بلع للموتيو أو قروح دا قريها دادير إيه هور مركر شري لواتكا ترين وقالني كمتكا إن مهو هاي لقرحيو سيدك ديگا هادا بيسكسو ودو دوبو يدو قويا هامبا مقالي دا هرقي سيا قوالا دا هوسي مادا سومالي لان سيب أسن لوغا دريم يهودي هرقلوغا مالين تقران سيدي دي توبان كمي ومال مكوباني ناقا حيقان واعي دروس عبد الله اسماعيل بيرشيا تيفيقا عالي مقالي سومالي كيبل مقالي دا هرقي سا أقدمي أبرا مانك سومالي لان عبد الرحمن عيرو عيا بريهم بوقشو اسنو وحو كتوغا عرقاسي مرايكنكا وحو بوقضي برلمانكا من السوتو وربحينتا أوردن أول نور شراء وليها يغا نورسو وحرماء قبل كاسي من يابلس مقالة من السوتا أيا نوحيا ساعد قدرت إنسان وحرونتا برلمانكا قبل كمن السوتا ولغوشو دويني ولدي كي يميسو مالي لان waxa baryahan booqasho ku joogay gobolka Minnesota gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ah gudoomiyaha iyo musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo wafdi ay ku jiraan xilibaano sare oo ka tirsan baarlamaanka hadaba intii ay joogeen gobolka Minnesota ayay waxa ay booqdeen xarunta looga arimiyo gobolka Minnesota iyagoo la kulmay madax kala duwan Members of the Somaliland Parliament. We're honored to have him present here, beginning with the Honorable Abdurrahman Mohamed Abdullahi, who is the Speaker of Parliament. He would just stand. Speaker of the Parliament of Somaliland and Chairman of the Wadani Party. I'll read the other names of the individuals. I want you to know these are members of the Parliament. Yesterday they had a meeting with the Trade Office. This is an emerging nation state that is very interested in trade with Minnesota. They met with some of the people from the Department of Agriculture and the Trade Office. And they are here, they said, because they also want to learn about how to do good government. So I hope that you will take the chance to talk with them afterwards. So some of the other members of the delegation are Dr. Mohamed Fadal, the ex-minister of planning and current secretary of foreign affairs and international cooperation of the Wadani Party, Abdul Qadir Hirde, who is a member of parliament and ex-deputy speaker of the parliament, Ibrahim Jama, chairman of the House of Representatives Subcommittee for Internal Affairs and Security, Ibrahim Wallen, and Abdurrahman Magnum,
Ahmed Noor, who's here from the Guadani County, Minnesota, Ibrahim Dubad, and Sia Abdullah. So these are all members. Please welcome them and begin and invite them. قدومي عبد الرحمن عرو أيام وحان ويديو وحياليه أي كلا كل من بوقا شادو ذا أي كوي مادين قبل كمان سوطة يعدي أي لكل من وحان وكوتو وابي سيدة بسم الله الرحمن الرحيم شريطو يدر هاد بوحان بوقا ناي دولد استيت كمان سوطة وي كمديهين لوضع غالي بارلمانكا كونغرسكا يي سينت كالبضبا waxaan kala kulanay komishinerada ganacsiga iyo maaliyadda waxaan runtii la kulanay xildhibaano badan oo ku xiran shacabiga reer Soomaaliland iyo Soomaalidaba waxaan la kulanay xildhibaano badan oo labada aqalba waxaan nasiiyeen runtii xurmo weyn oo ah in Soomaaliland floorka lagaga hadlo laga sheego la isu taago saabka loo garaaco waxa kala helay labada aqalba in labada speaker kursigooda aan tago oo dibbahoodana isticmaalo sidii Soomaaliland waxaan mahadnaqayaa dhamaan saaxiibadii nagala shaqeeyay hawshaas sida weyn uga soo shaqeeyay ee suurtageliyay in la kulanno dawladda Minnesota dhamaanteed intii badnayd waxaan kala la kulmi doonaa community-ga Soomaaliland ee halkan degan Soomaalida kana waa furan tahay inay ka soo qayb galaan shirarkaas dhamaantood aad iyo aad baan mahadnaqayaa guud ahaanba dadkii na soo dhaweeyay madaarka nagu soo dhaweeyay sida la yaabka lahayd na waday intii aan halkan joognay awl nur shire Somali Cable TV Minneapolis mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed ee iyagu dega gobolada Jubooyinka ayaa waxay ku yeesheen kulan magaalada Muqdisho waxa ay codsadeen in dawladda Soomaaliya ay ka heleen xaqii ay ku lahaayeen Abdulqaadir Jijiile ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray munaasabadan beeshareer Cismaan oo ka tirsan beesha Shadeemaanta ku yeesheen magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ujeedadeedu waxay ahayd sidii beeshani oo ugu soo jeedin lahayd beesha shadeecowshada ku aadan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wad qaybsiga ka jira gudaha dalka Soomaaliya munaasabadan beeshareer Cismaan ay maanta soo abaabushay kana dhacday magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wax garad siyaasiyiin ka soo jeeda beesha sidee iyo beesha munaasabadan dhigatay Raar Cismaan waxaana hadalladoodii ka mid ahaa anagoo waadaan nahay beesha Raar Cismaan kursi waxaa loogu dambeeyey 64 wixii 64 ka dambeeyey wax kursi xildhibaan ah oo aan helnay ama wasiir ah ama wasiir ku xigeen ah maanu arag xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa iyaguna waxay sheegeen ay la qumaan in dadku dib isugu noqdo oo la tashado oo mas-uuliyadda cidda ay qabanayso marka ay ku dhacayso inta loo yeero in dib dadka wax loogu qeybiyo la tashado wuxuuna wayna deeqayaan wayna noo barafoogayaan annaguna waa walaaloogeyna miya taladeedana waa intaas waxaan rabnaa walaalahayaga inaan helno xibinta federaalka ah oo aan leenahay dowladda federaalka ah awalan samaxayada baarlamaan markii la yidhaha haddii qofka xildhibaanka uunan helin ma aha deegaan saasay ka dhigan tahay wasiir maaha madaxweyne maaha hadduuna qofka xildhibaanka helin ma aha deegaan waxa kaloo marka meesha ku jira waxa weeya
مرحان مركي حد اللي يراه هذا السادات كم هو جيران مرك اللي يراه فعيا كم هو جيران أفرج تمن كعبد حليمان إن الأول يجي أفرج تمن قبيل أو كلا أو بيش السادة أربعة ضد كنا وضد ولا لا بحقيقة سجل ميس وكوارد بحياة عبد واحد علمي قنجح أو أهر إيز الوزاري هو رأي دولدي كم الجار كأهدى ذلك كجرتي يا آذر حرس عيسى أستفير قصة نقضي ذلك دبي أي مناسبة ذكى هذي وحى أين الشجان وحان أوران لها مركة ورقدة واحد كتاب لي عندك تاريخ حسوسية شرح الإمام باتلته علي محمد من مولها هذا برلمان كي بقول الله أتم يسد حلاها أفر تكرنا رديني بهاي هذا رديني جوا أفر هرت حساب تاس نبصو دونها وأخرست وموتي وحقيقة تبيها ومناسبة دي أقوله رئيس بشر العثمان وكتر سن بشر سديكو قبطان مقال هذا مقدشة عاصمة الصومالية كجنا هاليان سامي جاي كل يهين دولة فدرال كصومالية يا مامل جولدي ذا كجرا ذلك وحين بشر نكو باغي إن حق أي حقوق ذا إليه يهين بشر سديسي سو عبد القادر عبد الرساق صوف عبد القادر جيجيلة تي في كصومالي كابل مقال هذا مقدشة كابتن كيفانكا oo lagu soo dhaweeyay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waxa kaalinta koowaad gashay isla degmadaasi Waaberi Seynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahintaasi noo haysa tartankii bandhig faneedka oo ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Banaadir oo lagu soo dhaweeyay xuska 15 May ayaa shalay lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho وحانا شلاي ترتمي إلا يشن دقمو كلاه وابري بونديري شنغاني ورت نبدا حمر ججب وحانا اي هالكاسي كسو بندقين عيارة اي دقمو والبا إسلهيد قول اياتكو غاري كرتا وحانا قو شقاتي او كالين تكوات كسو بحي دقمد وابري يدونا كالين تلباد اي قشي دقمد بونديري هالكتن سدحان اي كسو بحدي دقمد ورت نبدا وحانا سيدا او شاقي abwaan xirso dhux oo ka tirsan gudiga kaalinta koowaad waxa galay degmada Waaberi kaalinta labaadna buundooyinka degmada Bondere kaalinta saddexaad waa degmada Warta Nabada abwaan sangub oo ah gudoomiyaha gudiga ayaa la hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uuna u mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir oo qaban qaabada bandhigan lahaa aad baa loo shaqeeyay gudiga qaban qaabada gudiga gudiga aanu ka mid ka nahay eegida dadweynaha sharafta badan ee isugu yimid halkan awal ba maynaan qabi jirin waxa keenay duqa magaalada Banaadir ayaa keenay oo waxaan sameeyay waa in lagu mahadiyo gobolka Banaadir duqa magaalada ayaa waxaan keenay wanaag la isdhexgalayo waxa looga jeedaa in bulshadu isbarateen in cadownimo lagu dhex abuuro oo dadka qaarkii internada ay dadka ka caayaan oo gogolka ay ka caayaan waxa weeye wax la yaabaho la arag weeyoon weli hor u dhixin ugu dambeyntii gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in uu si wanaagsan tartankii ay soo qaban qaabiyeen ugu soo gabagaboobo runtii waan ku faraxsanahay inuu soo gabagaboobo marka tartanka muhiimadiisa waxa ahaa inaan ku soo dhaweyno 15 May maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed Zeyn Maxamed Aadan Somali Cable magaalada Muqdisho afayenka gudiga siyaasadda maamulka sabaynta gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya Ahmed Maxamed Maxamuud Jabiye ayaa waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo gudiga siyaasadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay u doorteen Cali Ahmed Faatax Shucayb Sheekeyi Xingalool ayaa warkaasi oo faahfaahsan noo soo diray afayenka gudiga siyaasadda maamulka sabaynta gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya Ahmed Maxamed Maxamuud Jabiye oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya oo gudiga siyaasadda maamulka sabaynta gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya ay u doorteen mudane Cali Ahmed Faatax ka gadaal shirar muddooyinka ugu dambeeyay ka socday deegaanada gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya waa kan afayenka oo arrintaasi ka hadlaya
بسم الله. أنا أحمد محمد محمود شبيه كنا مرعبا أفهينك قدقى سياسة قبل دا وقوي بري وحن هلك مانتا كشيغي او تاريخ دو تهي شانية طبانكي بشي شناد سيكستين إن قدقى سياسة قبل دا وقوي بري أي أدارتين مدحويني مستر علي أحمد فاتح مستر علي أحمد فاتح أنا وكيل كا قدقى سياسة دا أيا لي إدمدي إن آن كل واقع برسنتها وحين تارها برسنته سيدا كو قران چارتركا وحصول لسيا سيد أخصالي وسير هديسة وسير هديسة أيو سيد أخصالي وصول لسيدونا إساقا تايم كشيغية وحاكالي أو ينا صول لسيدونا وقتي قو يردرادي قدقا كالشان دين إسا بارلمانكا كقيب قريد وقيب قريدونا قبلدا وقوي بري صوماليا قدقي كالشان دين لحيدنا سيدخ سالي أيو إن شاء الله وصول إسايا إنتاسي وفرينتي قدقا سياسة دا قبلدا وقوي بري وحن رأسانيا وحن ودردارميا برسنتها إنو دالكا لو دورتي إيه ودن كابلاران كوهو قاميو سي عدالدا إن شعبكا قبلدا دقني أي إسكردح أركان لمانتود بان إن شاء الله ودردارميا وحن وجود عينيا إن إلى هاي حلكا لقرب قلو وحن وجود عينيا إن شاء الله إن إلى هاي حلكا لو مقعابي أو قبل ذا وقوي بري الشعب كيس أي أدورتين إن إلى هاي كو أسطره أو وجوجر قالو وح حسد مدن حفلة ذا مد برسنته وحي كرد عيان شنت قارضو وأدوك ويكدعيان يعني إن شاء الله تعالى وواد أركي دونتان حفلة ديهيسا شان تقاردوب وأدوك أياكالي يديه يددكي دورتبا وقد ياريهين مركا حضلكا كوبا أيا مانتا وكو إغيهي ورباهنتين إيا نحركا صحافة دينو والسلام عليكم ورحمة الله سيكستبا كل واقعه في أنك قبل ذا وقوي بريسوماليا وكل واقع مدح وينها ما ممكن قبل ذا وقوي بريسوماليا علي أحمد فاتح أي واحد كسؤال سايده ماله لصودا فين شرر وين كسعدين ده قبل ذا قبل ذا وقوي بريسوماليا شعيب شكية سومالي كيبل تي في ما قال ذا حين كرر مناسبة لقوم مجاعبة يي مدحون كحجين كعصب توبلان محمود سيد آدم أي واحد الوقتين ما قال ذا كسبايو FF Sabir ayaa faahfaahinta warkaasi kismaayo nooga soo diray xilli dadweynaha reer Jubaland iyo kuwa Soomaaliyeed ee ku sugan dunida daafaheeda ay ka mid sugeen ku dhawaaqista xubnaha cusub ee xukuumadda Jubaland isla markaana ay sugi lahaayeen xilliga uu dhici doono isbeddelka maamulka Jubaland ayaa waxaa maanta ku aadan 15 ka May madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Mudebe oo ku dhawaaqay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubaland iyo madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubaland waxaana ku dhawaaqay haafayeenka maamulka Jubaland Cabdi Naasir Seere Armaax waxaana ay u dhacday sida tan alxamdulillaah rabbil alamiin maanta taariikhdu tahay 15 May 2016 asluubka yeelnay
difaanta ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Sheekh Xasan Islaam difaantaas waa arbaal la akhriyo aakhirna oo insha Allah bidina kariim een nuxurkay jeedad ka soo baxda ay ku aadaan doonto xitaageeda بسم الله الرحمن الرحيم ماي عابد من حوين الكهيئة مدى دولة قبلتك الجبلان مركو عركي دستورك دولة قبلتك الجبلان كتب كيس أفراد قيبت تدباتنا للباب فغرادة صدحات كل آدم أود من حوينها كما عابدتان كحبناها قولها فلينت الجبلان marku arkay baahida loo qabo in si degdeg ah loo dhiso golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland marku la tashaday guddiga gudoonka iyo xubnaha golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu halkan ku magacaabayaa madaxweynaha ku-xigeenada koobaad iyo madaxweynaha ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kala ah kow Mudane Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweynaha ku-xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland labo Mudane Cabdirqaadir Xaaji Maxamed Yuusuf madaxweynaha ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynuhu wuxuu si buuxda ugu kalsoon yahay kartida iyo xirfadda labada mas-uul ee kor ku xusan wuxuuna u rajaynayaa guul iyo in ay si hufan uga u gutaan waajibaadka loo igmaday billahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh si kastaba ha ahaatee waxaa laga dhul sugayaa oo keliya in lasoo magacaabo golaha wasiirada cusub ee Jubbaland kuwaas oo ay si wada jir ah u soo xuli doonaan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa cusub iyadoona la filayo golaha wasiirada Jubbaland in lagu dhawaaqi doono maalmaha nagu soo aadan Saabir Cabdulqaadir Hussein Saabir Honesty Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Cable magaalada Kismaayo ciidamada kala duwan ee ka hawlgala magaalada Berbera ayaa waxay dhoola tus gaadhay ka ciyaar ah ku soo bandhigeen xuska ay ugu tala galeen maalinta 18 May oo la filayo in dhawaan laga xuso halkaasii Cabdirashiid Mubaarak Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasii nooga soo diray magaalada Berbera codsiga ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay weheliyaan ciidanka booliska ee ka hawlgala gobolka Saaxiib ayaa saaka soo bandhigay dhoolatus ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18 May ee ka soo wareegtay goonistaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxiib iyo saraakiil shaciidanka qaranka iyo kuwa booliska waxayna salaan halkaasi kaga qaateen ciidanka dhoolatuska ku sameynayay isla markaasna waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxiib Jaamac Yuusuf Axmed 18 May aad intaa u soo dadaalayseen bishaa dhan ee 18 May saad u soo dadaalayseen ugu tacburteen ayaa nagu aad iyo aad baan nagu mahadnaqayaa waanad mahadsan tihiin waa wax in lagu qoray aad ciidanka ku ahaydeen waa maalin weyn waa inaan si weyn u xusno haduu eebba yidhaahdo maalintaas 18 May qof walba oo ciidamada militariga iyo booliiska iyo saraakiishaba intaa aad u soo tabacdeen maalinta ay naga sii dayeen balsideeda loo adkeeyo aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa ciidamada qaar Cabdirashiid Mubaarak Cabdi Soomaali Cable TV Berbera ciidamada militariga iyo booliska gobolka Sanaag ayaa iyaguna waxa ay sameeyeen dhoola tus ballaaran oo ay ku muujinayaan u diyaar garowga munaasabadda xuska 18 May oo nagu soo aadan wariyahayaga magaalada Ceyr Gaabo Jaabir Saciid Bulshaawi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya
ciidamada militariga iyo kuwa booliska ayaa maanta gaadhay kacayaar ku maray wadooyinka magaalada Caarigaabo kuwaasoo soo bandhigay wacdaraha ay muujin doonaan maalinta xuska 18ka May ee ku soo wajahan waxa uu horeyn baxdallada iska daba qaatay taliyaha ciidamada aaga bari General Muuse Chama taliyaha qaybta gobolka Sanaag Cabdicasiis Sheikh Ismaaciil gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Naalay Ahmed Sheikh maayirka degmada Caarigaabo Haaji Ismaaciil Haaji Nuur waxa ugu dambeyntiina madashaasi ka hadlay gudoonka gobolka Sanaag Ahmed Abdi Jaamac waxna hadalladiisi ka mid ahaa sidatan شابر سعيد على شابر بلشاوي سومالي كيبل تي في عرقابو مالين تدل يرد السومالي او كوبيد نايد مانتي او شان يوتبان كمي اها ايا وحاسي وين لوغا حسير قودي هان بمقالة كسمايو سابر عبدو قادر ايا مركالة وركاسي او فافاسر نوغا صدر كسمايو ayadoo guud ahaan ba gayiga ay Soomaalidu ka degtay dunida daafaheeda maanta iyo kala laga xuso maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku aasteysan 15ka May ayaa waxa si lamid ah sidaasi maanta si weyn loo magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose waxaana la arkayay dhalinyaro fara badan oo socod dheer ku soo maraya laamiga dheer ee magaalada Kismaayo ayadoo ugu dambeyntii xalfad weyn loogu sameeyay hoolka daawad halkaas oo ay ka soo qayb galeen masuuliyiinta ugu sareysa maamulka Jubaland waxaana masuuliyiin halkaasi ka hadlay kamid ahaa madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubaland Cabdiqaadir Haaji Maxamuud Luga Dheere waxana hadaladiisa kamid ahaa maanta aan mobil ii gaadhay aan haysano shan saaray garna bidii mobil ii gaadhay aan amoon 17 17 qofood
صابر عبد القادر ورسن صابر هونستي تلفزيون كعالمي جي الصومالي تيبل مجال كسمايو dhalinyarada iyaguna gobolka karkar ayaa waxay ka hambalyeeyeen maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed waxayna xukuumadaha dalka ay ku dhaliileen baaliyiri inay sindoorkooda dhalinyarada aanay siinaynba maxamed ciil tire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya dal walba oo qaarada Afrika dhaca taariikhdiisa waxaa lagu xusaa koox ama shakhsiyad halkankii heeriyada gumeysiga la iskaga qaaday horseed u ahaa wadankeena Soomaaliya waxaa la tilmaamay in dambiishii hore si halkankii gobnimada Soomaaliyeed ay shiday ururkii leegada Soomaaliyeed ee SYL oo ahaa 13 dhalinyaro kuwaas oo lagu naaneeyso dibaxyada dhalinyarada Afrika Soomaali gobnimada waxaa geeyay leegada ee gabaad lagu irtaabay noqdeen ama se gaashaan nimanka guntada ee xornimada goor walba u taagan iyo kaan la garanayn macnaha ayaa u garnaqi doona waxa maanta loo dabaaldegaya 73 sano guuradii ka soo wareegtay markii ururkii leegada dhidibada loo taagay hal gandheer oo ay ka muuqato wadaniyad waxay horseedeen gobnimada maanta Soomaali oo idil ay harsanayso dhalinyarada dalka ayaa burburkii ka dib noqday kuwo qoriga qaata oo dagaaladiisa ka qayb qaata iyo kuwo dalka ka taariba oo ka dhabaya oraahda dhalalkalka noqotee taaribayaasha maanta waa qurba joogta bari gaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gudaha magaalada Qardho ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed. Salaam u diraya dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeen, gaar ahaan ummadda munaasabadan maanta 15 May ama 15 May hadba sida loo yaqaano ay xusayso. Runtii waxa muhiim ah oo aan indhaha laga qarsan karin muuqaalka iyo sawirka ay ka tarjumayaan maanta dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maanta kuwa aan kaalintoodii iyo booskii looga baahnaa bulshada iyo meeshii kaga aadeen aan ka muuqan taas waxay macnaheedu tahay in wadankanu khatar ku jiro in uu baabo'o oo dabar go'o oo ummadani ay suusho oo la waayo mar dambe la arki waayo marka dhalinyaradu waa maxay maanta waxa weeyaan waa baabeen oo waa xaro sababtoo ah kan isqarxinaya weysaga kan wax dilaya way isaga labada toorreed isgelinaysa waa iyaga labada wax magaranaysaa wax dhacaysa ama wax boobaysa waa iyaga labada tahriibaysa waa iyaga waa intaas u dhana ay u noqdeen sababtu waxa weeyaan
madaxu mar hadii uu kaaxu yahay aad ka wararsan tahay wax ku habaagaya ma jiraan marka sida darteed aan waxaan leeyahay wiilka tahriibaya wiilka sida khaldan loo isticmaalaya wiilka waa xun sameynaya wiilka hubka wata kulli waxa khaladka uu yahay waa isaga ma cid kale uu san eeyo maanta waa maalin aad weyn waxaan u mahadcelinayaa dhamaan una salaamayaana waxa weey dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto saan ognahay dhalinyaradu waa umudul faqr ee bulshada bulshada laga hago waa dhalinyarada dhalinyaradu haddii umada ka xumaato dhalinyaradu waxa ma noqoto umad kasta mustaqbalka ay leedahay waa dhalinyaradeeda umad dhanka kale mar walba dhalinyaradu waxay xukuumadaha Soomaalida ku dhaliilaan inay sa dhalinyarada siin doorkooda siyaasadda ee dalka dalada dhalinyarada gobolka Karkar ayaa dhalishay doorka dhalinyarada ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada isboortiga Puntland dhalinyaro badashay siyaasadda Soomaaliyeed waa dhalinyarada xornimada noo keentay runtii in lagu dayado muhiimad weyn bay noo leedahay waan la soconaa anuu walba wax qabad kula 13kii taariikhdooda kama gaari karno laakin waxa fiican qof walba oo dhalinyaro ah inuu ku dayado dhalinyarada ee shaqada shaqaalaha u sheegaya in doorkii dhalinyarada ay ka gaabsadeen doorkii dhalinyarada way ka gaabsadeen waxaan u sheegay dhalinyartu in meel kasta majaal kasta ay ku mashquul jireen loo sameeyo waqtigii dambe ciyaaraha la qaban jiray male runtii halkan aad baan u cambaareelayna wasaaradda dhalinyarada shaqada shaqaalaha waxaan u sheegayna dhalinyaradii doorkeedii way ka gaabisay maxamed ciil tiray Somali Cable TV magaalada Qardho war wixii laga soo gaaray dalka iyo dibadda oo idinkala socotay telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa intaa ku eg tan iyo intaan warkan oo kala dib ugu kulmi doonana waxaan idinkaga tagayaa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh